سمينا يا محمد اكو على طبعا قرح بدن عيب ما يستو او نكره اسو عيب ما يستو ونمي ودغيست كبا دو غوين نمي كبا داز دبا عدنا وي كبا تو قرح بدن اكو تو حرام يروحايزا هاي او غويا كبا داز فارحي بدن باه او قسيحان ايا ما غرتين مره حليم ايسا عمو روحي كرتان ما غريالو نمنكا ساورو عادي بكل والله عقيديان دائما بو بدنيان او غويا كبا دا او غويين ما غريالو You know, Somalia will be here. Now, how much was the Sinian? I think an animal can go had the one a day. Go be Marco Luke. Come on, let's go for a sound. Disgusted. That's how you know she doesn't. Fuck that shit, man. I see Malahi Alolo Tatavare. Now, I love it. Go be Marco Luke. Come on, let's go for a sound. Disgusted. That's how you know she doesn't. Fuck that shit, man. I see Malahi Alolo Tatavare. Now, I love it. Go be Marco Luke. Come on, let's go for a sound. Disgusted. That's how you know she doesn't. Fuck that shit, man. I see Malahi Alolo Tatavare. Now I love it. Go and be Marco Luke. Come on, let's go for a sound. Tatavare. Now I love it. Go and be Marco Luke. Come on, let's go for a sound. Disgusted. That's how you know she doesn't. Fuck that shit, man. I see Malahi Alolo Tatavare. Now I love it. Go and be Marco Luke. Come on, let's go for a sound. Disgusted. That's how you know she doesn't. Fuck that shit, man. I see Malahi Alolo Tatavare. Now I love it. Go and be Marco Luke. Come on, let's go for a sound. Disgusted. That's how you know she doesn't. Fuck that shit, man. I see Malahi Alolo Tatavare. Now I love it. Go and be Marco Luke. Come on, let's go for a sound. Disgusted. That's how you know she doesn't. Fuck that shit. You're the life who has to say, what do you mean? Mm-hmm. markuu dhufo horta halays ilaahay ku wada shee. Wiiraa dhufta inaan ooyeen ka baqayay dhuftay. Ana ka tirtiray mid ku dhufo. Haddu caawaygu yidhi badcaga hagaaliyo timaha. Soo xira cunnaamiga. Hees qaali ku dhufo tuu waxa jeenay hees. Wallahi bilaa. Wadi muska loo garacay ka wasi. Wallahi oo billahi oo talaay. Harash aan ku hayay Umar Shooliyo. Harash aan ku hayay waaworay waaworay. xabsigii aa wuxuystay wuxuu yidhi saansaankiisaan arkay wuxuu yidhi baal ku soo qood xuma saansaankii oo billaahi oo talaahay xarash aan ku hayay Cumar Shooliyo xarash aan ku hayay waaworay waaworay xabsigii aa wuxuystay wuxuu yidhi saansaankiisaan arkay wuxuu yidhi baal ku soo qood xuma saansaankii daramo ani hadda maanta hadlo isnafskiiga ay ma ka wada magacaaga baan sheegay waay flaas waay faayda ma jooli dadka inta ku yaa dadka qaraa haa afka ee buuto aba anu ma ka warqabo ina noosha in kale wallahi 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 ina noosha in kale ma ka warqabo ya I'm going
جيده اي وريريس حركه الاوبان انه انه وريري مش هيك.